بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما بوا سلام يا أمد الصوماليات قارهان يقودهان با وأستاذ محمود عبدي قال اللغن وحن اللو ذاك الدونا تحدي بوبابو شني لباتنك بيش الليحات أبدا كوني لحية طبنك إيا حالة دكو سوغان تهاي دلك بودهان إيا قارهان با هل قوم حنقصو هل قبصن دونا عقوان الدورة دي إله يقدره gesdig leban doonaya inaan gargaray hal gorfey waan soo socdaa gabismanihi afarta intaan soo gingimay gowkaaga si afartaan waan soo gudbinay galiya labtina gamadiid xabsay naga dhigeen guri xun joogoy runtu garabsanayay niceen gori oo ayaan gaaladu giriifay bay gabi badideen gacmo horsi bay doonayaan gudcadiyo wile gadu sheegay weeyo midii garab laaneede afku gabsan maayo gabyaa gumici weeyaane gabaniyo nin galjiraaya gabsha hadalkiiya gantaalada ku soo wada ridaay gumarashedank afartaa intaan soo gingimay gowmakaaga sii afar kalena waan soo gudbinay galiya labtina geygii nin joogo kufrigu gadayaa badane gacantaydu waxay habato gaadhigaa jire gurbodkii haweenkii intaa goomantuu baday gawsahay ka wada sarayaan gabanadaydii wujayagu hadbay intaa gawda ku hayaan buubaaba inaan soo tirshaaigu garwayaane gubayo inaan si laydii soo gadaal celiyo gobanimo inaan haybiyaa wahal soo gaaya intaa waagu hadda rabiyo weliba gogose dad kalaata iga gunudu waxbaa soo galbinayaay afartaa intaan soo gingimay gowmakaaga sii afar kalena waan soo galbinay geliya labtina qureysho gadaan maganaayahay la gaara waaye geygeena wataa la dhacay galab dharaareed waataa kufrigu wada gingiman gooyahoo idile tiintiina waataa la gaday oo la gaasiray waa kaa siyaasigu gabraha gacan ku siinaya waa kaa sharcigii laga gudbiye laysa gees maraya budcadaagii wata la yidhi haysba guursadee gabdhihiina wata la yidhi guursadoo furay gabbad falida wata sharciga lagu galweynayay godka naarta wata dadkii loo galbinayay colaad buuna wata xumaan lagu doonsaday sii kuclaynta wata kufriga lagu galayay afartaa gadiyaan bartiyo gariyo dowidhe afar kalena goobaan la rabo gaaru hadalkeedhe adnayna khaliifo gilgilo wangol moonahay gaadhsiilayo ragii gurtidaahana ingargaarno diintiiyo sharciga guulayna siiyey gaaladu waxay mudan tihiyo gulufka doonyayno garnaylkiiyo rasaatiyo dadiyo hoga macalafsiino garnaylkiiyo rasaastiyo dadii hoogu macaalebsiino gabrayiyo intuu soo dirtabaan gadka u wadno gobanimo salkeediyo rogihow xididkii aan gabno gacmaheenna oo wada jirnana gaadhna liminteenna kuntadu oo kakacaysidani waa gunnimo weyne inta waan gunaanaday haddaa ila gorfaysaane intaa waan gunaanaday haddaa ila gorfaysaane.